kalfadhigii saddexaad ee ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska duqa degmada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigani ayaa waxaa lagaga doodayay miisaaniyadda 2022-ka ay yeelan doonto degmada Berbera iyo sidoo kale mashaariicda lagu fulin doono miisaaniyaddaasi. ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dooda miisaaniyaddaasi xogayaha maamulka dowladda hoose isagu dulmaray mashaariicda lagu fulin doono miisaaniyaddaasi. Ilaahay baa mahadle. Haddaan warbixin kooban ka siiyo mashaariicda 2022-ka sidii lagu talagalay u socdaan ee aan saxiiseen, waxaanu ku jirnaa oo gelaynaa saddex biloodkii dhexe. Mashaariicduna waxaan rajaynaynaa December markii gano inay sidoodii naga fulaan. Hawsha ugu ballaarnayd maxay tahay bishii u dambeysay inoo qabsantay waxay bus terminal stationka, oo runtii aynu maxay tahay heshiis fiican wada yeelnay shirkadaha basaska imikana shaqaynaya. Mashaariicda 2022-ka dhammaantii waxaa markhaati ka tihiin oo aan idinka mahadnaqaynaa kormeerkii guud ee aanu samaynay ee aanu gobolka degmada Berbera degmooyinka hoos yimaada aanu ku soo marnay muddo toddobaadka aqaatay. Waxaanu ka soo direynay boogyarahan idin hor yaalla oo draftka koowaad oo isla eegi doono wixii aa ku daraysan waxay ka reebaysaan baahidii degmaduna ay halkaa ku dhantay intii ugu badnayd. Kormeerka waxaa ka dhashay runtii inaynu ballaarino mashaariicdeennii. Qaybaha aynu ka shaqayn doono insha allahu sanadkan waa caafimaadka, beeraha iyo deegaanka, jidadka, waxbarashada, amniga, mashaariicda guud iyo gaadiidka oo ilaa 8 qaybood noqonaya. Markaynu egno budgetkii 2022-ka waxaa 115 bilyan. Sanadkan doorka aynu sameynay 2022-ka insha allahu wuxuu noqon doonaa 117 bilyan. Korarku wuxuu noqon doonaa 11 boqolkiiba oo ah sida sharcigu u sheegayo inaynu kordhino. Runtii rajo fiican baanu ku qabnaa aad iyo aad in korarkaasi soconayo. Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi oo isagu kalfadhigaasi guddoominayay ayaa isaguna ka hadlay mashaariicda sanadkani ay fulin doonaan iyo weliba xadiga lacageed ee miisaaniyaddu noqon doonto oo ku dhow 4.7 milyan oo dollar. Golaha deegaanka degmada Berbera fadhigiisii koowaad, kalfadhigan maanta insha allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa 4 qodob oo lagu qeybin doono. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeyaan miisaaniyadda 2022-ka, in golaha deegaanku ansixiyo haddii ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan maadaama isbedel dhacay oo golaha deegaanku ay xubnihii soo qaayeen 2020 imigana 13 yihiin, in dib eegis lagu sameeyo gunada mudanayaasha. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan sidaa ka warqabtaan gurigii sooyaal waatii xukuumaddu u baahatay si fiican bay runtu u xalisay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha ama maamulka sooyaal, mujaahidiinta sooyaal oo go-aan fiican qaatay kaasoo ka turjumaya mustaqbalkooda. Waxay soo jeediyeen in dukaanada yaryar ay ka ganacsan laga ganacsan jiray ee kiradu ka soo geli jirtay inaan lacag loogu bedelin loo dhiso. Sidaa awgeed, maadaama rasmiyan loo hayo oo dowladda dhexe u hayso dhismihii, innagana maamul ahaan degme ahaan waxaan laga doonayaa meeshii laga dhiseeyey. Kafilin ahaanna waxaan soo jeedinaynaa, waan golaha deegaanka soo jeedinaa in loo ansixiyo in looga dhiso guryaha jamciyadda sooyaal, hantida muguurtada ee degmadu leedahay xaafadda Barcashi ku taalla xeraabo la yihaahdo oo muddo badana gacanta degmada aan waxba aan ugu jirin. Kaliyana aan laga fakerin sooyaalo quudhay waxaa muwaadiniin kala ku nool, isla muwaadiniinta ku noolna anagu kafilin ahaan waxaan soo diyaarinay inay ahaato suuqyara laga adeegto oo dukaanadaas oo dukaano qurux badan laga sameeyo, dadka degana laga siiyo. Marka qodobkaana weyn kalfadhigu ku jira insha allahu tacaala oo arki doontaan. Qodobka afraad
وحويان وحن سمعني ترمينال باس ستيشن سنوركي سوا هايسان حيركي وهردعة واندون ينقل هاديان قانسعيان كدي مركي آخريان يقول يكهل قلو دوران حمناه كل هاديان كبيرتا الشغط علي عرمها بالشدة يقول لك هاشان ايا تلو داقنا الله سمعين ايا محان كل هاديان دادك اي خسيسو حرونتا بساسكا ما دامو حير كان انو وان صود ياريني حير كو صود ياري شرية غاندا كو حرم فننتا ديك مدو اي صود ياريين ومتورتي كهالله يو مامولكا يو غدا شقينتا دادك لكن هو حير اساد كودا اي وحلا قدر روالك مارمان انتا سينو كالفريق وكفرن دونا محمد عبد الله صوفر ستي ستار تي في بربرا awlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga kore u ahnaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiima aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group